kulanti wacan oo wanaagsan daawadaha dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen bejka kutubka caasimada janaab waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah warner maa taariikhun waxaa ku beegan tahay 18-ka bisha 2020 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhuusa maraab iyo tirada dhimashada oo korortay sidoo kalento barnaamijkeena socda waxaad ku maqli doontaan beesha caalamka 11 sano kadib dejisay xiisada siyaasadeed ee somaliland ka jirtay qodobadaasi qodobo kale xiisada aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena xogdoon iminkana ku soo dhawaada si faahfaahsan beesha caalamka 11 sano kadib dejisay xiisada siyaasadeed ee ka jirta somaliland waatan warbixin ku saabsan 11 sano ka hor ayay ahayd markii beesha caalamku ay soo dhex gashay xalinta khilaaf u dhexeeyey xukuumaddii xilligaasi uu hoggaaminayay madaxweyne daahir rayaale kaahin iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee u cidiya kulmiye sanadkii 2009kii heshiiskaasi dhinacyada loo kala saxiixay oo ka koobnaa 6 qodob ayaa waxa uu gogol xaar u noqday in doorashadii madaxtinimadu ay qabsoonto sanadkii xigay bishii juun ee 2010kii madaxweynihii wakhtigaasi daahir rayaale kaahin ayaa khudbad uu ka jeediyey halkaasi waxa uu sheegay in mar dambe aanay dhici doonin in beesha caalamku ay heshiisiiso hoggaamiyaasha somaliland balse iyaga dhexdoodu ay dhammaysan doonaan wixii khilaaf ee soo dhex galaa waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee beesha caalamku ay soo dhex gasho khilaaf ama muran siyaasadeed oo ka jira somaliland bal haddaba aynu dib u milicsanno heshiiskii maalintaasi dhacay iyo khudbadihii madasha laga jeediyey waxaan jeclahay inaan hadalkay maanta 3 meelood ka hadlo waxa weeye mid waxa weeye waa asxaabteena waxaan leeyahay 3 xusbee qaran maanta waxaa looga baahan yahay inaynu iska horumaadkii ku bedelaa wada shaqayn inaynu shakigii dhexdeena ku bedelaa is-aaminaad inaynu wejidada ku shaqaynaa weji furan waxayna saaran xil weyn baayna saaran oo ummaduna eegiso waxaan ka balayay ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay xilkaa inoo fudeeya waxaanaynu ku gaarindaa xilkaas ina saarnay ilaahay ina saaray inaynu niyad wanaagsan iyo daacadnimo la nimaadno iyo walaalnimo kiiska aynu maanta saxeenay oo aynu galay oo aynu doonayno inaynu kulligeen si wada jira iyo si daacadnimo ah aynu u fulinno u socodsiinno isla markaa annaga waa naga daacad waxaanu jeclay inaanu caddayno inaana doonay in dalkaasi dhibaato dambe dhaqaaqo ku dhaqaaqo sida hawsha ugu fudud ee dadka inala shaqeeya hawsha inala soconayaan inagoo aan ku kala faa'iidaysan aynu hawsha u fulino in badan baa ayana waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii isku dayay hawsha badan ka galay inay isukay soo dhaweeyaan heshiis ka dhex abuuraan khilaafkii naga dhex taagnaa oo iyaguna aan hawl yeelaysan iyagana waxaan jeclay halka mahadnaq ballaaran uga jeesho oo bulshada qayb walow ka midaba lahayd waa markii ugu horreysay taariikhda ay noogu qormayso inay cid kaleyna heshiisiso waxaan jeclahay heshiiskaasi wixii ka dambeeya inaanayna ku waxeyna wadanno oonan cid dambe u baahan horta oon ku talinaya waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kastoo isku dayday inay isku keen soo dhaweyso taana waan ka mahadnaqayaa walaaltinimadeennii iyo wadashaqeynteennii ee haddii uu noolayno aan ka maaranno cid dambe haddii uu ilaahay idhaahdo halkaa bigininka aan ka bilownay inaan hore uga soconno si aan doorashada u gaadhno waqtiga ugu dhaqsa badan ee suuragala haddii uu ilaahay idhaahdo koob iyo toban sano kadib ayaa mar labaad beesha caalamku waxay u soo gurmatay somaliland oo uu ka taagnaa 2 sano ee u dambeeyey khilaaf u dhexeeyey xukuumadda uu hoggaamiyey madaxweyne muuse biixi cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee u cidiya wadani waxaana loo kala saxiixay labada dhinac heshiiska kooban 7 qodob oo lagu soo afjaray khilaafkii taagnaa isla markaasina dhabbaha u xaadhaya in sanadkani 2020ka ay dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladda hoose hase yeeshee heshiiskani loo kala saxiixay dhinacyada ayaa waxaa ku cusub in laba gudi doorasho ay ka shaqayn doonaan doorashada iyadoo sidoo kale markii ugu horreysay ay qayb ka noqon doonaan 3 xubnood oo ka socda beesha caalamka arrintani ayaa waxay u muuqanaysaa in markii labaad oo muran siyaasadeed uu ka jiro somaliland ay soo faragelisa beesha caalamku kadib markii ay dhammaysan kari waayeen khilaafkooda hoggaamiyaasha dalka iyo madaxda axsaabta mucaaradka ahi bal haddaba aynu eegno heshiiskii maalintii shalay lagu kala saxeexday xarunta madaxtooyada ee goobjooga ay ka ahayd beesha caalamku khilaafka la joojiyo talada waxay ku fiican tahay in la wada yeesho aday qofka talada adaa ku bahaad uma bahnin waxaan jeclahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive-ka dhexeeya oo aanay isku caloosameyn inuu khilaaf soo noqnoon doono issues waa la isku qabtaa waa lagu murmaa laakiin ma jirto hatred iyo findafdaf iyo cadaawad waa laga saaraa saasaan ku shaqayn jirnay saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay
وأنا أقول لك أن الصومال يقول أنا ماشي هذا سمقلك ولا الشقينتا دجالك كدينا خلافك أدليس كدينا هدايون دي اللي فرقرينين باهيو دي يعني تشتغل اسكو هاي سكدينا أنا وحان كواد يعني مدحوين إنا هنو كله هرقلينو وحان رتين إنا إنا شيس كاني ونغضاء مدين كنكو ليسنو سلوح حديدية ونغضاء إن شاء الله كيانو هي بحيني مران كي يندرشون كي نوغب صمان نغضاء كدو ونادو كلمة يني هراء إيه شيستي يني هراء إن شاء الله شيس كان وحيا بكو عصب دي سمال لأنه كتلا قد دقوا على الوقت من تريد دور الشبع لكن ما أنت وحن كوي شي نسي دور الشبع ما بقى بسنطه وهذا أنا حالة ونغطي لكم ونغط قرام إن كوميشن كتلا أنا تشيرو قد كالنا ويسويتش كوميشن كي هرى قرانكا إياتي النبي بها أي نوقف تندور شادي في حكومة واحد يقول بعدين إن حل الله هلا أم بدمان تدور شالا سيا وحمد الله بينا إن دور شالا برا من كي دواء هو سيسوس كان نوقف صوما حدي أقول سنتو حم قلنا تاس ما نصعنا حدي إنا تواحدين دور شالا سانا أنا ولو صعنا سيا يسوق علي أنا أتحس من دونين ما أنت روح أنت قالها إن بلن بلن كوري إن الدوام شده أبيوضة صار مركا كوفيدة سواء تيكو المية ساعة سامة كشيس كنا هلقا وحي أنا غير إيبير حيرك هدالك حيرك هدالك إيالا كل مية ما وصار أنا إساري هنا علي أنا بحوان حزبية لأوضا أنا وحالكا دوني أنا كعد إيو marka ay tahay awooda dawladda iyo ilaalinta xisbiyeen xeerar inaan dhex ka xisbiyeen si ay shaqada wada qabano markaynu boolatiigayno xisbi xisbi loo eegayo kofeeda xisbigu waa halkeeda daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xiran bartayda facebook si aad uga mid noqoto Puntland waxay halka u aragtaa wada hadal in madaxda dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan Soomaaliya waxaa ka soo daashay isjijiid siyaasadeed oo aan miro dhal ahayn Puntland waxay markasta cadeynaysaa in wada tashigu ay noqdaan kuwo wax ka soo baxaan laakiin aysan noqon fursad sabab lagu wada galo Puntland waxay diyaar u tahay in aan marti gelinno shuruucyada wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020 dhammaystirka dastuurka qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay inay marti geliso waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kale lagu qabanayo inaan ka qayb galno haddii wada hadal dhab ah oo sax ah uu jiro oo la isugu wada imaanayo arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyay dalka ay ku hoggaaminaysay wax ka bedesho inuu caqliga taliyo in muddada hartay cimri taga ceeb laguma soo wajiyaa la yiriye aysan ceeb ku dhammaysan marka waxaan rajaynaynaa inay wada hadalka iyo wada tashiga uu noqdo wadada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda oo dalkan gurceel ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof
oo ka tirsanaa ciidankii dagaalamay ee halkaas ku dhinteen wararka waxay sidoo kale sheegayaan in markii hore ciidamada ahlu sunna ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliska ee Gurceel waxaana haatan lagu soo warramayaa in ciidamada dawladda ay dib ula wareegeen saldhiggaas kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidanka ahlu sunna xaaladda Gurceel ayaa haatan degan inkastoo xiisad ay ka taagan tahay magaalada waa taa dawladda gaar guud aan waxaan sunnay barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii page ku cusub subscribe na saaraa si walba xinaan dambaawla socotaan maasanidin